مرشح محمد امين عبدي علمي دحود واه مرشح وترتم يا غولها وكيلده سومالي لان احنا مرشحين تحسبي معارض كي وطني ايا كون قيس او كدقن ديغانده حباس وين جباقي ورور يا ورتم حد فنح او كترسن غوبلكا هود غارسيه ديق راشنا ديقدن مرشح او غارسيه ديغاندااسي وها كو وهلينيه غودوميها غوبلكا مرودجه حسبي وطني حمسه عيسى عبدي اوديال كسو جيده ديغاندن ديقد لا غارسيه او غوري وها هلكاسي كهده بلشده ديغانكاسي اوديال ديغانكا كسو جيده او مرشح ku helinaya safarkiisan waxaanay uga mahadnaqeen deeqdan uu soo gaarsiiyay murashaxo waqtigan xaaladda bulshada ay ku jirto ay tahay jiilaal iyo abaar too saameyn weyn ku yeelatay dadkaasi maxamed abdii cilmi tixood oo ummada dhibaateysan ee gaaray waqtigi ummada binaadanka u daraa reer miyiga gaar ahaan xusuustay ee la dhinac taagan ki qaydnaa iyo ki bislaa iyo biyihiiba isaga ayaa mahad aan u naqaynaa waxaan leenahay ni walow xil dhibaano igu riduun maahe waxa weeyaan dadka codka ka doonaysu inaad sida ninkaa ku dayataa maradu leenahay meel kasta oo joogtaa ma ninkasta oo xil dhibaano Soomaali leenaba dhammaantood waan la hadlaynaa igu riduun maaha aniga warqadda maalintan doonayo waxa weeyaan in la ilaaliyo ummadda aa codka ka doonaysaan ee ku nooshiin ee ku dhaqantiin mushaar ku qaadanaysaan tushooda in la ilaalisaan weeyaan sida ninkaa ninkaas waa in loogu ridaa dhammaan waa maqlaysaan muuse bukara daatiin iyo deegaanka ciddii kale la walaalay wala wadaagtowba ninkaa in noogu ridaan haddii kale waxaad qaban doonaa dhifkiisa ninka la garo marow waxaad qaban dhifkiisa dhif biya cabteen baad baa cunteen dhifkaad qaban doona axdi baa xambaara tiro wallaaya axdi baa xambaara tiro guriyina geysan isilaaliya cid kale ugu ridina aabbiin haddu dhan cid kale ugu ridina marka hore waanu ducaynaynaa dembigeenna alla ha dhaafo dembigii waalidkeenna alla ha dhaafo ilaahay intii khayr lahayna siiyo intii shar lana allahay naga duwo waxaanu haddaba sheegaynaa innagu ma nihin magaalada iyo wax haystaba yaacaya ma nihin innaga maanta maxamed cabdi cilmi ayaa maanta ina dalbaday cid kale inooma iman cid kale hadday timaado oodda ka rogi mayno sidaasaa inoo ballana waa axdi waxa la kala qaataa waxa la kala qaataa waa axdi ana gudoomiyaha warta maxaa farax markaa haddii la guburo yahay annaga ninkan inaa maxamed cabdi cilmi duxood ee nasoo xusay waqtigaa kulul ninkan codka xaafadda muuse bakor ee meeshan taala ay ugu ridaysaa waa isaga beligubade qolada beligubade qudhooda cid kamaanu arag laakiin iyaga dan baa nagu qaban oo kii beligubade iska soo sharaxay muuse bakorna dee ilmadiid noqon mayno kolay wax waanu taataaban laakiin ma jeclino weli alaan cid kamaanu arag laakiin cid ma hayno weli ninkaa maxamed cabdi cilmi duxood ninkaa gamcad furan baanu ku soo dhoweynaynaa waana isaga nin na faraan ahayn oo nucid wax ka dhexaysiinaynaana waa naga xaaraanba waxay or marka hore ilaahay baa mahadleh marka xigta waxa mahadleh maxamed amiin cabdi cilmi oo noo keenay raashin noo keenay raashin bisil biyana uu noo keenay booyadu iyo mid qaydinba mid bisil iyo mid qaydin iyo biyaba uu noo keenay marka waxaanu ugu mahad celinaynaa ilaahay baa mahad leh isagana waanu mahad celinaynaa ma garad waanan dooranayna cod kale waan siinaynaa kaa waxna siiyey unbaa wax noo ah ku kale waxba nooma aha ay maalinta bilicda waxaan ku abaaraha jiilaalada waqtigaa noo keenay wax unbaan anagu nahay waxaynu u mahadnaqaynaa maanta oo aynu halkan u joogno deeqda uu ugu deeqay xildhibaanka golaha wakiilada ee beeshan maanta muuse bakor deeqdan oo ka kooban raashin biyo raashin qaydin mid bisil iyo booyada biyaa waxaanu leenahay ilaahay baa kaa jisaaysiin doona runtii waa damqasho qof garaad leh oo ku xisaabtamaya waqtiga waa damqasho uu u damqaday dadka goor dhow insha allah uu ka sugayo codka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad baan usoo dhoweynaynaa wuxuun baan ugu yari faa'idaysan lahaa qof kasta oo han leh oo han xildhibaan ku jiro oo deegaan iyo wakiilba u sharaxan oo dadka uu codka ka doonayaan ay yihiin dadka halkaa aragtaan
جلالك يدروفها يبيلا أنت وافرين كسعود إن كذا إذا حلبان كإلى هاي جرنسي محمد أمين عبد العلمي إن كذا إذا إن أنا يورون مشرح حباني هل كاسن عود كوت تاجني حفلة يربان قبصانية استيكرال كسرجني واتن تلو شرحنا تلو ولا شيء تدتك عود كلو دوني واتن إن وافرين خنتي كتر شميسة وقت كان شغنو إيه كان شغنو إيه بيل أنت إيه بعد أنت تتكلم هاي ستة إلى هاي بام هذا وجه الرسالة إنه سورة قليه أرن كام أنت هاي نكش ره بالعرض ما هذا لبعض نوع حالة اللي بان كدت كي سمان تمارين تا أركيسان قدم قضي إيه هل كا وجي مي هل كا لشجع ما هذا لبعض له وحويان وقت كل البال لشجع وحويان حل أباريد يشيل البال وكشرا هذا الكبدين مايو وحن لا يا هاي إن حلبان محمد أمين عبد علم الدحود ده واضح كيسان وحوية وحبي سو شيء جمينه وحوية نسقوا شباب كيسان راو كصوب حي شعب كدمان مصاب كره وحن لا يا هاي يدون كنا كيد سارن كصوب حوا مشرحين يقولها وكيل ذا وحوية يدون كنا مالين تينا يدون كسقيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تدوينها أي ما متفرية واحد ندونو هو ده شو جا ننادك شو ده فوق ده برشايو وحمانت واحدينا وأي نعم ك شلا يالك أنا نشوجني ترهاد نور نشوجني ما ترى نشوجنا بري أنت كده بس شاء الله دمر ودنا نشوجنا ثاسا نار كنا دنوفا ميوش نشوجا يد باتا ميوش نشوجنا وقت ما قدرنا كاحل دبان كأننا نقرب تاعنا هون وقت تاعيرينو واحد نوبلا نادل هاي دادو وأركسان ما أنت دينا بينك وخيرك شوكتان يوقت الغوشرو عن عكسي سيعود كيسي يهدينا بينك كذا يهاي كاران كيسي وحوي هلا ذكر ما نهاي أي ما حد نريد وحى إلهي بقى محلة مرك هراء مرك لبعضنا وحى نو محدنا قلنا حل دمان كده يقدر هالشين كا نوك هنا يا مارك تني قدون سيء حل بان محمد أمين عبد العلم دحود وكشر رحن أو أشر رحن يعني دورشده قلها وكيلها حسب جودنا أشر رحن وحنا جزاك الله خيرا تأخر هالشنا وبسلوا نسوق عرسي تي مارك تي قيدني نو نسوق عرسي بيه نو نسوق عرسي وحنا أمضى كلات هلا يا حلبان كا إدين أبل جودي وأبل عليا وقدم ما ينتي وحال كاسي كهذا قدوم ياها قبل كمرودتي حمص عيسى عبدي يا مرشح محمد أمين عبد علم الدحود أو كور ما يدقدن وسوق عرسي وحنا يري كل كروح عنك سلام يا أجن والقرب تاجن والكي قدوم ياها حسبي وطني قبل كمرودتي حمص عيسى عبدي كيد مظلية أو ذي إنه جامين يا وفتقي ما تحق المريا ما هذا عمر بيحي تابع عمر شامع محمود ورسمة يد ما أنا ليرت كلي وضيع شم قال هذا أنه هذا كسوة إنه يهب سوين يد ما أن مش إذا أنت بحب لك هوشن كل قل هيد هرجين تي هذا آد بنو سلام يا بعد سلام رنتي وساعد ملعدو أي آد كل شهي تذكرنا إن بدنا بيتاجناه يسمرين هذا الكوكسي دهران مايو وشيت كان كلاهن أرنتن ما يهين رن تيميت كامبين أمد عن دوني ني وقتيًا أواره اللي قشرو أدل كي وبلا بي بلا بعد بي هاي حاله ما أي بختيان إن هرت دتك عن ما يجا بلو بحر عن طريق كرنا ترنو بيوان نسوي قرسي نشال طاله لما دي بويد نسوي قرسي ما أنت وحوم حبر كمسي يلان تاسوح رن تي فريا هايدها كو دوري كو دوري هينبا يعود كستو حسي كار سوا ريتاس دلكو حالاد ادك بو كجلا و خوي لا لا قوان كار داد كاينا لا قبطو ديغان كا خاصه مخال بالك هبا سوين ويد ويد ورتا مخال فنح يا جباقي يو انتا كلبا يا دمان ديغانده كلا لا سيمن غول كا هودا جيدهن رتي مخال بالك ابارت اي ادو سامايساي انتا waxay dheerun waxaan runtii jeclahay inaan faro dadka maadaama oo kumishinkii uu joogo bari toolna ugu dambeeyso in laga faa'iideysto oo kaararka la qaato waad isduwaan gelisheen safaf dhaadheer baad in badan taagneydeen dhididkii iyo tacabkiinii maxaad iyada noqon xabadii ugu dambeysay dawadii ka kaaday waxaad idinka runtii codsanayaa
inaad u samirtaan oo kaarar ka qaadataan si aad codkiina ugu cilbaxdaan gobolka Boroodajaay xisbiga wadani. Waxa runtii farxada maanta inaan kala qayb galo maxamed amiin cabdi cilmi duxuud oo ka sharaxan xisbiga wadani golaha wakiilada gobolka Boroodajaax oo runtii aan odhan kara waxa weeyaan xildhibaankii ugu horeeyey ee ilaa shalay ilaa maanta ugu qaybinaya raashin muxuu ahaa dadkan jilicsan tuulooyinka habeesweyn wirwir warta maxaad farax jabaaqe insha allahu bidillahi kari britolana u qaybin doona gumar candho dhexe kaabada bari saa dambena hargeysa gudahood guud ahaan wuxuu ugu talagalay xildhibaanku 800 oo qoys inuu raashinkoodu qaybiyo. waxaan leeyahay waxa weeyaan waxtar fiican xildhibaan halkaad ka soo saartay jasaakumullahu alkhayr jasaa. haddaanu xisbiga wadani nahay gaar ahaan gobolka Boroodajaax waxaanu leenahay waa xildhibaanada ugu mutakarsan ee aanu ka soo sharaxnay gobolkan Boroodajaax ree Habeesweyn iyo ree Uruur iyo ree Warta Maxamed Farax iyo ree Jabaaqo. waxaan leeyahay xildhibaanka idin xusay waa inaad maanta idin kula codkiina siisaan gaar ahaan xisbiga wadani xildhibaanada ka sharaxan ee guud ahaan gobolka waa inaad siisaan codka. waxaan leeyahay maxamed amiin Habeesweyn waxaan filayaa labadii sano ugu dambeeyay ba raashin uu keenayay in mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ilaahay xasanaadka kugu kordhiyo. dadka ree Habeesweyn waxaan farayaa inay kaarka qaataan. maxamed amiin waxaan ugu hiilin karaynaa waa kaarka oo aynu qaadano goobaha. waxaan ka codsanaynaa dadka ree Habeesweyn iyo ree Warwar iyo ree Jabaaqe iyo Warta Maxamed Farax intuba inaynu ka shaqeyno sidaynu kaarka qaadan lahayn. murashaxan ayaa shalayna deegaanadan gaadhsiiyey booyada biyaha iyo cunto bisil.